فدیگی بقولی شنی لواطناد یک گله وسیره جمهوریت سومالیلان. او شرکدومینی مدحونه جمهوریت سومالیلان مدنی موسیبیح عبدی. او وحیی مدحون کوچنک جمهوریت سومالیلان مدنی عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیلعی. ایا لگد دو ضی. اریمه امنیگا یه دقلها ادیلک جمهوریت سومالیلان. و حنت دعوت کردنها. دلک اینو چار کنهای سومالی دولت دو دلادری. بهش عالم که یه هیده کرمده میدوبی. كلها وسيرة جمهورية الصومال فرد جودن واحد دود يفرقين دير كيشن قبل قرار كحركة رهن كهنتيد مجرد تدعه جمهورية الصومال لان مدحنا جمهورية الصومال لان مدني موسى بيح عبدي أي عد عن تاج الجلي عن صحن تقبل قرار كحركة رهن كهنتيد مجرد تدعه حركة إن هري علي وأضوء ضوئي ومهمة وأه حركة رهن كهنتيد مجرد تدعه أو بنك، فما جمهور السؤال تسوى عريء، كورونا يبدأ كده عادي، وحالته هاي وحشة وقت كله عادي، سأدرت حركة أنت أو جورج أنت هتاخد، يا ديدي يا كامسي، وحال جورج الله يصدق، دميره ما عادي، ساس خلاك الجار. حمله قلها وسيردة يا حيرك كؤس هي عد أغلب يده مركز وشركة صدماضي وحور بهنت أشرح قطبه كصوب بحي فدي قلها وسيردة إيش مريدة الصومال الآن وسيركة وزارة ورفافين توعيقين تيردقن كإيش مريدة الصومال الآن مدن علي حسن محمد علي مريحان أهنا أفينك حكومة الصومال الآن تاني يوم مركي إيش مريدة الصومال الآن أي هشيس جاي صفقات لقى شيء دولة الفدرال كأيتوبيا كاسو لبدا الدولة ذاك الصحيحين كودي بشي كوباد لبكون يافر يلا باتن واحد دولة الصومالية قاضي دجال غاون وكردن أه شعبية جمهورية الصومالية دولة دا الصومالية كدي بمركي أي كهم جودي أما أي كسر قوستين بيش عالم كا وحاي معين سدين إن إسكاشدان كوحو كلا دوان وحاك جرا سيدا أي مرار بادن ميديا حاك الشيغين وسوليين سرسرة وكاتر سنقلوه دو سيره دا سلمر كانا وكوار رمي شيخ حسن داهر ويس ساقو وربحين خطبات كتشيديني سلال راديوغا هاي ماموشو دولد دا صومالي راديو مقدشو تلابوين ككلاء يعد ود النمدا هي قاضي دولة مقدشو وحكم ده يوم الدور دم على يا بنت هاي ديارة نوع جرجر كه أم بلاس كله يغانو وضد حنوسنا يا كقاضي أما مواد حنوسنا يا كقاضي سي مقالة هرجيسة و أفيشن كود أم الدولة دود هاي ده حد كعليين أنت أسوأ حقيقة وديارة ديو شركة دي لهاي تبي حقيقية إن دولة الصومال لا نحقيقية صحيح. أرين تاس علين تا أم بلاس أسرع تجور بدت حنوسانية. ودم بي كذا نبني هذا إني ماذا؟ هو حلاوي غانا كرايمس أجين سويمانتي. وحكلاه كم ده؟ إلا بيك سنة يو ولا برتيل مامد سنة يو. موادين تهرير الصومال الآن كوسكان. تیگام داره امام شد دولت سومالیه. دادکاس وای کمی دیهین کویل دلی. اوگه دین امید که دل سوق آدی سومالیان لغو آسی کویل چر دلی کویل حد حدای یا کویل خلا آ لحدی دیو ولو هنچبی. فلدم بیاد دیه داشت ودم حقیلیس. هیدا هم نگه دولت سومالیه. یه گو استعمالیه. دقالها إيو تاجر ذا يبيش عالم كسيان أي في الدنبيدي ذا واستعماله يعني شعبي كشمري دي سمالة هدا بقولها وزيره ده فلنغين دير يضاد دير وأهمها أشكي يا شيء وعصوص عري جو أمدن قلب ككوباد كشمري دي سمالة الآن مدة دي أي قرن مدة ده الله صار نقطة وحيكون نالوني سي نبت قليو
iyadoo xidid fiican la lahayd dawladaha dariska waxaan ay ka qayb qaadatay jamhuuriyadda Soomaaliland in gobolka geeska Afrika uu ahaado gobol nabada waxa siloon jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamadeeda amniga iyo dawladeedii hay'adahaadu waxay ka qayb qaateen nabadgelyada gobolka geeska Afrika sida awadeed dawladaha jaarka waxay jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinaysa inay Soomaaliland kala qayb qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku noolaanayso gobolka geeska Afrika laba golaha xukuumadu ama golaha wasiiradu waxa uu dawladda Soomaaliya u soo jeedinayaa inay ka waantoodo colaadaha ay abaabulayso ee Soomaaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku nool dhulka ay maamusho kuwaasoo ay ku waxyeelaynayso magaca dawladeed in dadka Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaca dawladeed lagu waxyeeleeyo horey u soo martay waxa suuq iyo dhibaato loogu geystay sida awadeed waxay uga digaysaa xukuumadda Soomaaliland in dawladda Soomaaliya ay ka waantoodo arinta dadka ay waxyeeleeyso ee qaar la dilay qaar la xirxiray qaar dhibka loo geystay dhulka ay maamusho arintaas waxa xukuumadda Soomaaliland ay aragtay inay keeni doonto cawaaqib xumo raagta saddex maadaama ay beesha caalamku ay quudiso isla markaana ay masruufto dawladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay indho dheeraad u yeeshaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dawladda Soomaaliya maamusho afar xukuumadu jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dacwad ka dhan ah dawladda Muqdisho u gudbisay hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka waxaanay xukuumadu ugu baaqaysaa in hay'adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baaris madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Soomaaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Soomaaliland dacwadaasoo ay xukuumadu u gudbisay hay'adaha ay khusayso shan jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay maamusho berigeeda cirkeeda iyo baddeedaba waxay beesha caalamka u caddaynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dawladda Soomaaliya aanay Soomaaliland khusaynin shaqana aanay ku lahayn lix xukuumadda Soomaaliland waxay cambaaraynaysaa amarada ay dawladda Muqdisho ku khalkhalgelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee geeska Afrika oo ay ugu dambeysay khatartii soo waajahday diyaaradihii Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaaraan taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyay magaalada Muqdisho ay sababtay sida ay caddeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways arrintaasoo haddii ay dhici lahayd Ilaahay inaguma keene masiibo aad u culus noqon lahayd waxaana ay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulka Soomaaliya si adag ayaa xukuumadda Soomaaliland u cambaareynaysa toddoba golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha ay khusayso maamulka hawadu sida ECAWA iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Soomaaliland inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xiriiri karaan oo keliya jamhuuriyadda Soomaaliland cid kalena aan kala xiriiri karin sideed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabiga Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan qarannimadooda iyo wadajirkooda isla markaana uga feejigan yihiin
wax kasta oo dibin daabiyo ku ah qaranimada Soomaaliland waxa kale oo goluhu shacabiga ku bogaadinaya tan iyo intii ka dambeysay heshiiska isafgarad ee ay Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya kala saxeexdeen inay xaqiiqowday himilooyinkii ay shacabiga Soomaaliland lahaayeen ee ay muddo badan ku taameeyeen oo ahaa inay beesha caalamka ka mid noqdaan waxaan leenahay hambalyo shacabiga reer Soomaaliland qodobka 9aad ee ugu dambeeya golaha xukuumadu waxa uu si adag uga digayaa waxa uu si adag ugu digayaa cid kasta oo faafinaysa isla markaana dhiirigelinaysa dhagaraha iyo dabinada Soomaaliland cadawgu u soo maleegayo shacabiga reer Soomaaliland dhagaraha soo af iyo adin iyo qoraalba xukuumaddu waa u digaysaa waxaana si adag ugu digaysaa inay ka waantoobaan Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada